نين دغول ايو وحو كدغت حسابي لعقته وحو كجرتا بورصه مدو انيغا وحو يمدلي كدت فولاي بانت صح وحنا ما سمين كرتيده بوتاد ايغلا تقنيه او معناه نينكي او ترجمات كي اساس دهاه ترجمانكي نينكي وحو ليا وح وسن كو دهين او كشيغه انيغا انت خولهي قادت ايا اشي ليدا وا عبسنيسا وانا كل جعلان بو ها حبدي كو تري كررف نين توغا توغدا مافيا دا واوين او وح دعه marka waxa la yiri nin dhagool ah ayuu wuxuu ka dhigtay xisaabiye wuxuu soo dhaacba oo u dhiib jiray si uu yaani dadka ugu sheegin ba ama hadalkooda uu u fahmino ninkan waxa uu ii dhiibtaa iyo maxuu bala sheekaysanaa waaba qam dariiran dhaga ma leh ila nin waa dhagool ba dhagaa ma lahan ba amni ahaanu marka uu xilanaya xisleeya kuma sheegi karo labana wareysan karo ninkii muddo markuu ninkii ku kalsoonaa wax u dhiibanayay ayaa waxa la yiri bari bariyaha kamida ayaa lacagtii la xisaabiyay waxaana maqnaatay 10 milyan ninkii wuu yaabay wuxuu ku yiri niyo lacag baa maqan 10 milyan xagee talo ka jirtaa ninkii dhagoolkiina wax ma weydiin karo isma fahmayaan ninkii wuxuu go'aansaday inuu baxo oo nin sidiiso kale dhagahala oo u fahansiyo u kala turjuma labadooda u keeno marka waxa la yiri wuxuu u keenay nin yaani luqada dhagoolada ama dadka dhagahala siday u hadlayaan fahmayaan ayuu damcay inuu u keeno kadibna ninkii buu u keenay luqada dhagoolka fahmayay ninkii buu la hadlay waa wareystay wuxuu yiri ninkan bal waxa weydiisaa 10 milyan iga maqan meeshuu iga jiro markuu weydiiyey xudhaaniyo ninkan lacag baa iga maqan 10 milyan ah bal meel ku sheeg adiga kadib wuxuu ku yiri 10 milyan iyo waxa sheegaysiin ma aqaanay iyo waxa ka hadlaysiin ma fahmine iga daaya yani hay khasina marka wuxuu yiri ninkii u jawaab wuxuu dhahay ninka wuxuu leeyahay aniga waxa sheegaysiin ma aqaano marka waxa leeyahay ninkii intuu u soo qaato baskoolad boo ninkii madaxa ka saar kaasuu yiri waxa ku tiraa haddii aad lacagtii sheegi waa ku dilayaa ninkii baa lagu celiyay waxa leeyahay ninkan wuxuu leeyahay haddaad lacagtii sheegin oo waa ku dili doonaa dantaadu waxay ku jirtaa inaad iska sheegto lacagtii meeshay jirto marka ayuu yiri lacagtii waa sheegayaaye yaan la idilin lacagtii waxay ku jirtaa boorso madow waxayna ku sii aasan tahay boorsada gurigeyga geedka ku yaala hoostiisa ninkii markuu warkii dhakabsaday buu ninkii kale wuxuu ku ninkan wuxuu ku dhahay aniga waxba ima dili kadid fulay baana tahay waxna ma sameyn kartide bootada igala tagniyo oo macnaa ninkii oo turjumaadkii asas dhahay turjumaankii ninkii wuxuu leeyahay wax uusan ku dhihin uu ka sheegay yani ima dili kartido waa cabsanaysa uu ku yiri ninkiina dee nin gaangiso dadka dhici jiro ka waran la dhaawa cabsanay ma aniga inta xoolahayga qaadatay ayaa isii leeda waa cabsanaysa waanaan kala jeclayn bo ha xabadii ku tiri kararaf ninkii dhagoolka dhagoolki waa la dilay meeshii ku dhintay kii kalena sirti hadduu helay meeshay lacagtu ku jirtay waa iska tagay xoolihiisi iyo meeshii kala baxay macnaheeda lacagtii oo ninkii tuuga iska lahaa ninkan kala soo kireystay aniga uu ka dhex saaray labadiiba uu kala dhex baxay been buu u kala sheegay marka sheekada waxay leedahay macna ayaa ku duugan yacni waxay tahay hubsiina horta in hal la siisto hubsiinaha la siisto hashu waa wax qayb ka mid ah oo horta geela waxa loo yaqaan Soomaalida yacni qofka hubsiinaha la siista macnaheeda waxay tahay inta aad qof wax ku sameyn lahayd aadan xaqiiqsanin yacni hal geela xataa adiga aad leedahay ha kaa baxdo oo qof ha qaato yacni intaa wax ka hubsanaysid hal adigu aaleedaha u bixi weeye marka macnaha sheekadu waxay tahay inaadan qofna ku kalsoonaanin hadalkiisa bal adiga waxaa lagaa rabaa wixii aad tacbiirisid ama aad isleedahay waxaana sax ama waxaana qalada inaad ku dhaqaaqdid ama qofka bini aadinka afkiisa aad ka xaqiiqsidid macnaha iyo dulucda sheekada waxay tahay inaadan qofna aadan hadalkiisa aaminin oo aad qofka aad dacwad u qabtid ama isleedahay uu ku dulmiyey ama waxbuu kaa haystaa ama waxaanu kugu sameeyey isaga aad ka xaqiiqsatid aadan ku degdegin
قف قلا إنعتها إيشك واي وحاس ورجلا قف والبابا إنه أديك وحك ولا دمع سيا إنه قليبية يعني وحكو قصة ما لباتيو ها أتقف نبتيد أما أد وحسي ميسيد أون وحيراتها بناتو أون ربعون إنه وح أديك إنا دول ميسيد قف وباهاية مركا على الأخل إنا دون قفنا آمنين أتقف بني آمن كا وحكا على الحيان كلي أد لشوري كرتيد أد وحويدين كرتيد وحنا إسلامي اللي كرتان مركا وحي لا يدها لباتو إنا تقف وحو لا يقف قلا أد ويدي سيد هذا الصومالي ذينا لبعت ذا كجرت تاسب معناه خبز هذا شيء كذا شيء كم معنا وين كدوجين هواي معناه توقف كيف فهمه أو شيء ها إسقاط دقيس أنا معناه قف اللي بعد أنا قف كي إذا وبيح خبزين قرع لبعتوين كذا بدنا نهستان وح خبزين الآن لبعت قف كلا ده هاي هرت وح صو خبزه مرك خبزين الآن وح معناه أو معنى كيني سمعنا كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وغا ادهيغا ميل كستا كو بيخي بيلاشا او دير هانا لغاغا سو دير ميل والبا كما مولو اكون كاغا اي كار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا او كو ماري كون هورماري نلو شادا دقالي بريمير والد